جري ee ka dhaxkalumaysan jiray ee qaska waday ciidankii isaga ahaa oo lahayb soo cayo laakiin afka waxay kala yihiin Soomaaliland baanahay jamhuuriyad baanahay bay afka kala yihiin nimankii doorkii abihiin iyo gaalkeedina bilaabeen ciidanka dhaxliisi askari ka tirsan oo ciidanka oo reex khaatuma Allah sahal oo shahiida eega shahiid ah iyo waliba ciidan la socda waxay dhahay hubka soo wareejiya wariyaha hubka soo wareejiya niman waxaad tihiin dulbahanta niman waxaad tihiin waxa weeyaan warsangeliya niman harti combat tihiin hubka nagu soo wareejiya anaga hadan idan Soomaaliland hadan idin ma aaminsan oo hadan i doornaa idin ma naqaano oo xoog baan idin ku haysanaa hubka soo wareejiya askarigaas karaamada lahaa ee shahiiday dhintay wuxuu yiri war tan aniga leh hubna ma wareejinayo cirka u dhuusa dabadeed tan nimankii door waxay dileen wiilkii askariga Allaah sare ayay dileen askarigaas ha ahaado mid ilaale ganacsade oo ninka Jabuutiya uu lagu magacaabo ha ilaaliyo ama ciidankiisa ahaado ama ciidanka ina cambashay ha ahaade wiilkii bay dileen nimankii doorka waasay xogti ugu soo gaadhay wey warku markuu saw soo dhaco waa la labada kala booda nimba meel buu la cararaa aan askariga markay dileen wadaday soo dhigeen lamana aasi karo ayay dhahni iidorki halka markay sheekay marayso ciidamadii harti combo ee Soomaaliland ku dhax jiray ama iidorki ee SNM-ta ku dhax jiray waa gadoodeen habad horta ciidanka dhaxliisii bay ka bilaabatay waasi hadalku u dhigayaan ee habaryoonista ciidankii ahaa nimanka garxaji sheegtay habaryoonis waxa la wixii ciidanka ku dhax jiray habaryo xaggan ciidankii kale waxa weeyaan beelweynta daarood Ismaaciil duuduub ahaanba dadka shacabiga ah ee hubka haystay ee magaalada joogay telefoon baa meel kasta isgaadhay warbixintii baa gaadhay gadood baa dhacay ciidanka bartankiisana xabad baa ka bilaabatay lix teknika ayaa warku isoo gaadhaya judhii u horeysayba in gacanta la dulbahantay oo ah dad halgan halganka macnihiisu in Soomaali la la halgama maahan anagu hore u sheegnay war dadka kani gaala raaciya maahan baan idii doorow war dadkani dadkii waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulla Xasan garabka iyo gaashaanka siiyay heykalka iyo gobnimada iyo astaanta Soomaali Maxamed lagu yaqaan dadkii keenay weeye dal in la ixtiraamo la xuso mudan weeye ayaanu ku nidii doorka way ogaayeen waxaanu mahadcelinayaa oo mahadaan sii wata garaadadaas sharafta iyo karaamada leh ee alaalaha hadii ceeb la iska meeray ceebta dulbaanta waa iska meeray maanta ceebta meeray ee dhiirada gilgishay ee go'aanka bixiyay ku hadlaya magaca shacabweynaha Soomaalida ogaadinaya halkaan uga marnaya Allah saali halkaasaan uga marnaya hambalyo farxadeedii wadata waxaan leeyahay guul hadii la jiro waa guuleysateen aan farxadka haday iyo waxa weeyaan yamino aad gacanta kaga dhigteen dulbahantow waajibaadkii ugu weynaa horta waa guudateen ee muqaddaska ahaa waxa sadhiman sanaag baa dhiman sanaag baa dhiman waxay la tahay gobolka Cayn inuu xor yahay maashatani waa saddex gobol weeye waana saddexda gobol ee magaca Soomaaliyeed uu ku taagan yahay wi walaa waxa weey Soomaalida kale waxay ku nastaan oo nuugaan oo waxa weey ku xamdiyaan oo ay xurriyada ku haystaan saddex gobol magacood weeye hadii ogaadeen iyo tahay hadii saddexdan magaalo ee door ku dagee Barbara Hargeysa iyo Burca ay tahay ila waa saddex magaalo haday Puntland taa kale tahay hadday yihiin nimanka hooyada carrada balaarnay degan hadday Jubaland tahay hadday NFD tahay been la isu sheegi maayo taaladii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan magaalada Xamar bay ka taagantay beenale makhratigiisa nool buu fogeeyaa sabab baa looga dhisay taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Xamar guusha isagu muusan keenin Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma keenin xineyuu ku keenay guusha rag baa garab istaagay oo heer iyo hoob u noqday rag baa nafta u huray wariyaha hadda salaale ragii nafta u huray waa ragga
يان لغا لهدي إلا مصبيحي وحاوة جبال الكلور ديغو دوان اوغا هايو لاسعانود ماان تادي قاعد تسيكا بحدي لاسعانود واسول ويهي سول هادي قاعد تسيكا بحدي عين نهوري موسانو سيهينين والله بقبلو باحلو ووين ويان إلهي باويلو عسيسي الله بقبلو ووين وي وعصو عاري وقبل كسناك ليلاهدو يعرقابو الله سالي واسول سناك يعين والله ساركيا بحثتك يدورك الله سعانو كبحثتي سناك بو بحثنا يو عرية هبر يونيسي اما موسو هيلي اما او هيلين سناك والله سو سعدا سناك والله سو سعدا والله سو عم ببحي رجي لهانا هوب كودي وهيسان وواديار كرال لي تقانا يبشر رشق إسحاق لي داهدو كاتمو بحان لي كات قبطان يدورة نقال ما المسلم هو يواني صومالي قبطة إعلام كي سوشيال ميديا كينا ديك هسو قلينا إسلام باتين هلاينينا إياقو هدي إذن لايين ومحسي الشعب كاي لايين هلاينينا للي قوبني ماذا كرع أول بقوبني ما دوم بيضا هذين قوبني ماذا كرع محابيس قبطة شرفة عنتصية كرامية قضب كاسو قضبو ورأي سور وحانو ديريو ورأي هالقيمة يوي يي حباد در هذي ورأي ديق يي وحاوي نفط بهور يوي نمانك يدور لي لهذا ورطا حباد مدين ايان إنا يسسوا بابلان او بلو انتداشا قسحاق واسكو دودوبان او او ده هذي وضا تطلو البهانتا لغو سو قاضا كما فرصان هاي سو الله سالي تاسادا اتمادانا waxaan maleynayaa dhul baahante beesha la yiraahdo iyadoo aan beela karo waxa weey kabla la xiro aan san raacin in aan san iidor loogu tageynin beelata iidor in aan san loogu tageynin beelata hadii saay timaado iidor waa isbahaystay awood wixii uu lahaana laascaanood boo isugu keenay hadii awoodi laascaanood la jabiyay maanta magaaladina gacanta ay ku dhigeen nimanka tolki haylataa wad ka weyn oo ay dib u soo abaabulan inaysan jirin waxaan ka ahayn in odayaasha qaanbayda dumarkii Soomaaliyeed ee beenta loo sheegay leeyahay Soomaali ma tihiin iyo dhalinyaradii in la soo amro inay soo abaabulan oo dagaal beelada ay soo kiciyaan taana waxaan leenahay idoro cid idin ka tabar yaraanaysa iyo tolow Allah saale ma jirto haddana idin sheegina shiiska qarad waa idin haystaa ana idin sheegay Djibouti waa dawada la gashay waa la idin ogeeyay Djiboutina waxa weeyaan ganacsigiina ma geeneysan dhul Soomaaliyeed carra Soomaaliyeed sale illa laayo inaad horseedaan hadka wajaale in la xiro dhagaxbuur jigjiga qabri dahar iyo goday ganacsiga ayaa leeyahay door in la boobo baabuurtooda in la gubo Allah saale inaad ku kaliftaan waxyaalaha soo socda ee man doona weeye saad u socotaan baan garanaynaa de waa la fahmayay Allah saale bulan jamhuuriyadda bulan ganacsiga yaala ee waxa weeye shacabiga Soomaaliyeed ee beelweynta isaaqay ku nool yihiin ilaa ganacsadayaal ma lihiin waxa ku nooshihiin waa aradaarood weeyay waxa idin ka soo gala hadaad waxa iidoor maanaadiin bixinna hadaad noolaan kartaan reerka ogaadeen la yiraah iidoor idin ma baxsheen waxaan u baaqayaa odayaal dhaqameedkaas culimada diinka dadka wax fahmi karo beesha iidoora sida ugu dhaqsaha badan horta sanaa uga baxaan sool waa la idin ka saaray baryana la idin kaga ma saarin ee sanaa uga baxdaan si bilaa waxa weeyaan barya si ixtiraam leh si Soomaalinimo leh inaad uga baxdaan sanaag aanu weydiin la midoobayaan say doona iyaga yeelay iyaga xor waa jamaahirta tan laakiin dawladdu waa weyn baa daba taagan inaad samaysaan oo baxdaan ii doorow oo halka aad kaan baxdaan oo magaalooyinkiini saddexdaha Allah saare burco barbara iyo hargeysa aska laabataan carra Soomaaliyeed wey dulkan in aad ku dagaalamaysan la idin kama xiga taana la idin kama xiga laakiin saddex baad deegaanka geeska Afrika waad ka degtaano waa la idin ogol yahay
صار وين يروح قبل أي كواي دكان هون لا إلما موسب بحاي دكان تاسي مقالة ما هن قبل نما ورعود ولا دين شيء عن دهنا تيجي يا كرامان ولا دين شيء عن هيا حلو يا سومالي نمان ولا دين شيء عن هيا وانا ولا دين شيء عن دهنا قبل نمي يا هلكنا ولا دين شيء عن دهنا سياسة ولا دين شيء عن دهنا تانك بقى يا مركب وحوي بشار بشار إسحاق أنت هو بيسان وابد هو بيسان إن الدجال جلسان دبيتنا جارسة هانتي ذا طالع بشار بشار إسحاق أنو هالك كفدو نال لقاته سيبلا شروط الله وقت لين كان الدجال كإعلامنا ينك أوحن وضع اللي موسى شارب أو وضع موسى بيحب أو وضع أو أميرتي حسب هذا معارك الديني أو بليه سومالي الله وضع الدجال ماي وهدو أود لا إيركن لا دجال ملا إيركو علن كصومالي يو إيركن لا دجال ملا هدو أود لي يا هاي بدة بربر ورنجين لا إلهم وابروي أني كلي تليا وحويس إسماعيل عمر قال لي الله حبي والله انقابة وحالا ينكو باقي يا يدورو هذا الكوان وطا الرقو دي السيد وايو حران تهي انتات قبطان باتكو سنجرتين عيالكو اللي انجرتين هم بضا هوتيل الذي نكسو هادا حلقة هالكن كلو جرو وغادينو كجري الله سهلي مساكين تا قدار كمريسا عيدات كدر بيجرتين بشادا سنجرتين ميدا سنجرين Somali nima ye ehel nima marka la yiraahdo nima yow nima kisa u dhaqmi jiray baatiin waad qaban jirteen dadka birmageeda maxasta intaad qabataan baad tikray Ethiopia aad u bibi jirteen dulbahantana iyo warsangel iyo soor saraagi ayna waa marti galin jireen ilaa dhigay dhalashada ciyaar iyo waxa weeyaan Cali Baasteen iyo bilaash ma ahane horta idaro ogaadeen godobta waa idin haya goor ay noqotana waa idin ka jasaaysiin doona ma ahan gacanta dulbahantay idin ku dhacday iyo dirbaxda ma oo dhuuxaag iyo dhiigaagi ba shubay ba hadana dawlad laga dhisay halka ana ku sheegay runta reerka kani waa reer Ilaahay badiyay weeye sida ay yahay u dhalaan dimashaduna wax waxkama tarto laakiin ninku waxa tihiin halka idin ka dhintay waxa weeyaan suu ku dhashay waa adagta ina samaysan qodobka oo aad maamul ku dhawaaqtaan isaaq laan la yiraahdo inimaan iyo waa qodob ina diidan oo aad tiraahdaan waxaanu nahay waxa weeyaan waan la dagaalamaynaa Soomaali baan la dagaalamaynaa dulbahantaan la dagaalamaynaa harti koon baan la dagaalamaynaa kabla lax baan la dagaalamaynaa ogaadeen baan la dagaalamaynaa oo rag baan waxba iska celinaynaa oo ciisa noo gurmanaya dhahdan iyo Djibouti been baa ilaahay u sheegtay inuu gurman mar ragaas iyaga goobnimo doona waqar hadda samaysan maanta in aad la baxdaan isaaq laan goboladina aad u la baxdaan dhimashadan aad ka yareysaan ilaa waa idin ku socotaa baasha aad idin ku bilaabatay aad ka yareysaan waad noolaan doontaan karaamo iyo ciisina waa ku noolaan doontaan Soomaalinimadeena way soo laabaneysaa waxa loo halgamayo ee waxa weeye dulbaanta isu dhiibilaaya waa karaamada Soomaaliyeed oo soo laabata weeye ha Soomaalimada in la helo weeye idinkoon baa leedin kar laayahay cidna waxa weeyaan ma diidanataa haddaad qodobka ku adkaysataan oo dhahdan waan dagaalamaynaa waxay ila tahay oo qof kasta oo caaqila oo wax fahmi kara ay la tahay oo muuqata inaad ku khasaari doontaan dhaqaale ahaan inaad ku khasaarisaan qodobka isaga dagaal ahaan inaad ku khasaari doontaan waxa weeye hubi ciidan ahaana inaad ku khasaari doontaan Allah sale kusoo biyo shuban doonto baasho marka waxay socotaba ay kusoo hee biyo shuban doonto war sooranow war dhinaca kamarada kasoo dalay anuu iyo waxay sheer gareeyo anuu hawlaha uma socde anuu inaan nafiiso hawlaha ay aan ka hadlo baambarta uu soo galay ambaliyada iyo guusha ma garanaysa ila waxaan waa raxmad iyo waxa weeye nasir ilaahay keenay Cabdirasaaq isaga kamar hawlada wana Ahmed Cali ninkaas oo dhashii daraawishta Allah saale
dasha darwiishta ninkaasoo ah oo isoo qabale deynaad yar kamera kuuma le haddii xagga kamerada iga soo codsato dhinaca kamerada iga soo codso ka bax dhinaca kamerada bal dib u soo laba gal dhinaca kamerada ka soo galon ku soo qaban laa wuxuu wadaaysaa waa reelaas caanood weeyii sooraan buu ku magac dheer yahay aad iyo aad waan ku salaamayaa inaad argacali waan ku salaamayaa niyo barta aad joogto ka soo gal live barta waxa weeyaan live ka soo gal ka damaashaad waxa socda ilaa waa damaashaad idorkan gunaanadaya anoo waan gunaanadaya waxaa intayada yar baan doonayaa inaan u dhameeyo hadalkayga inaan dhameystaan rabaa gunaanado kamera hadaysan ku lahayn de waxa weeye aan iska gunaanadayna idorkan gunaanada ii da marka hadii aadan waxa weeyaan kamerada soo dalban karin aan aday noqoto marka ay doorku dagaalka inay sii wadaan ko NFD baa lagaga kacaya oo Kenya lagaga kacaya oo ganacsigooda dhan baa la joojinayaa booliicna waxa ku filmayse baabuurtooda waa la qabanaya ilaa dunyo maal hanti iyo haday noqoto hanti iyo haday noqoto bila aadam noolaha qaaliya arrogaadeen iyo Kenya ragga degani ganacsigaas waa laga xidhayaa yidurka ama nimanka raashaq isxaq waa laga xidhayaa arab samee iyo ogaadeen iyo haday noqotana oleeyey bille iyo talle in iyagana laga xidhayaa ganacsigooda oo wajale gaari idoruun soo dhaafeynin inta joogtana la balal qaysanayo la qaadanayo waliba dhamaanta la wada baakimayo idin sheegay anagu ofta kamaan hadlin afkaanka hadlaya waa inuu isgaranayna waa la isfahmi karaa 2003 giba idor kal kari way xilli ay dhiga ogaadeen ka saa u malabsan jireen nimanka tolka waxa way baashaar sheekh saaq dhiga ogaadeen ka ay saa u malabsan jireen ba waxay dhibeen 100 wiil ogaadeena waxa la yidhi dolaal allah uu raxmo maxamed siraad dolaal oo aha fayankii ama waxa way hoggaankii arrimaha dibadda ee urko wana laf ayay bii bisu waraysi la yeelatay allah saale idorku ilaa eega ma iloobaan dalbaaxadii ay ONLF kaligeed ay ku dhufatay idorka ilaa eega waqtiga aan taaganay ma iloobayaan dad lagama leenin anagu gobaanno dad shacab oo idor ma leenayna de sal calay waa birmagay lama leenahay dadkan waxana wadaa intaan qabsado inaan doonsado ciidan aan ka dhigto anagu san u laayaa san u dilanin Soomaaliya wuxuu yiri dolaal 24 saacadood saacadaan hadlayeega saacada aan hadlayo talaabo degdeg ah laga qaadayaa nimankaas iyo ganacsigooda ganacsigooda wuxuu u baaqay oo waxa weeyaan in xilliga ninkii hadlayo maxamed siraad dolaal ah wuxuu yiri allah uu raxmay waa dhintaade saacadaan hadlayno hadalku bilaabay saacadaan hadlayo ganacsiga Soomaaliland waa ka mamnuuc ogaadeenii amar abu bihi isla daqiiqadii amarka uu bixinayay ogaadeen sida kiniinku amarkii dolaal u laqay sida kiniinka ayuu amarkii dolaal u laqay anaa idin sheegaya taas oo kale markii marayso horta ogaadeenku waa ismaqlaa amarka waa la wada qaadanayaa saacada ka dambeysay baroor baa BBC da waxa weey ka soo yeedhay xoolo agoomeed buu ahaa gaari agoomeed baa la gubay kana ka dhacday ba ayay war waxa weeyaan baabuurta la gubaya 80 baabuur baa la gubay 100 baabuur yaa dhacaysa oo yeereysay niman arsan oo urkooyada ku jira tabarta nimanka ee doorku ay leeyeen horta waa inta weey marka eema banaana aanu sabab nin Soomaaliyeed oo beesha raashaq isaa ka dhashay oo doon ah sabab aan anagu aan u dilo daacadu meeyhi Soomaalinimada ninka qararayna meeyhi nin waxa weey gardaro ku maagayna ma dilayo laakiin waxa ilaahay siiyay dhul balaaran iyo sifo badan oo uga arsado haddaba cunaha qabto ganacsigiisa aan ku istaago awaa ahmed cali masallabta ahmed cali masallaban waa reelas aanad baa war baan ka raadinay intaas ku imanaysa marka ganacsigooda lagu istaagaya wallahi been maahan ganacsigooda lagu istaagaya waxa weeyaan ma ina kala reeb maanta harti koomba nimanka la yiraahdo ma ina kala reebin kabla la xadaaroodna way israaciyeen oo
المصبيحي وقاعديني أنا واقلي وكيلها أنا قطان ساقناي وقاعديني أنا واندقنا وكيلها مو كل الريبين وكيف فارح معلنا وكين يدقنا وقلي مو كل الريبين بدل أنا واقلي أنا كام جرتنا واقلي وافندين سما ويلكهاي رسيد يسقوا اللباحي هاي بحقة أنا أورده وحقة أنا أورده وحن مغلي جري هل نين قراني أودال ماي لأنه مفيوبة وادوي ما ماها أو نبا ونمنك يدورك هل قرنبا وحوين وقراعي نين قرنبا هلاي دين عكستوا كأولياي بلا يا هاي ستا نمنك راشق إسحاق والله لأنه مفيوبة أنا وأوطع سيان هيا ساعة وحي كدن بيا والله ويكفورتا آد بوغفورتا مايا وادقالك دايا ندي تبرتين نمي وقرتا ندي de anagu waa ilaalinay sida ogaadeen kale idin ku samrimaayay jooga la yidhi ragana waa ragoba nimadu way diideen sida ogaadeen kale iska yibsanay la idin ku dulqaadan maayo mid kale haday noqoto in loo jawaabo qeyladooda iyo qaxarkooda iyo quqooda looma adkaysan karo power baad naga gubteen powerki maxaa nooga gubteen bay kuula soo shaah tagayaan meelaha majalista ee shaah lagu cabo ninki garanaya garanaya waxaan maleynayaa waa la isgaranaya waa waa fahansanay anagu marka maqayadaha shaaka cabbi kar weyn anagoo waxa weeyaan yaabana waliba xaq u dirra waxaan oran jireen baabuurkii baad naga gubteen baabuurta maxaan maala naga sakaan cilisan oo anagu ma dad maxasa oo soo qaxay oo Soomaaliyan layna oo dilna ebway in Soomaaliya inta qoladeen si dhaxmaro si jiray isagoo carro ogaadeen aan ka dhaxbixin Kenya barta dalamka oranay mamarayde ما مري والدي ديا أنا أقوله والدي ديا والدي ديا مركب واد كبرتين حالا تاسنا وادكو خسارة سان وحي كسو جب جبوا بيسا هذا الكلام كي عن صور لما يسته صدح ده مقالو أو إذن كو أدكو شكت عن صدح قبل وأبرع بربرة إيه هرجيسا إن المامور قبلت إساقلان ليداه دو آد آخر كا إذنكو أو دانتو إذن قصبتاي دنتاي كنع سيين اللغات دقا اللماي ميال كستالا إذن كحلي راشق ساقو إن أذكر لوقتان تنا السوماليويني عالان كينا وكا آد دهدام باي كو قصبانان دونتا إلا لذي مفوغيني إذن كا إسفوغيي مارك اللبا قوربا مامور كا ليداه دو إساقلان إن اللبا حداني aniga hadda raayigan ka leeyahay waa raay toosan weey dadba waxay moodayaan taasha ka soo jeeda wax Soomaaliland la yiraahdo inuu jiro war Soomaaliland Soomaali oo dhanba ah waa dhulkii Soomaalida weeye waa fahanteen Soomaaliland illa Djibouti waa Soomaaliland weey laakiin inta ka dagtaan isaaq laan ba la yiraahdaa waana saddex magaalo saddexina magaalo maamul saga sameysta fata luqtanay waxaan iska daaya nimay Itoobiya idin gurta gaya way hablahaasi gobnimadoonka ee dhasha halgankii ay ugu baroran doonaan gobnimadii ay keenan iyo magacii iyo waxa weeye haybti ay kala hayeen halganka geeska Afrika ba waxa weeyaan loogu xusi doonaa taariikh dahaba taariikh dir iyo daarood iyo hawiyo uusan lahayn midna uusan lahayn bay leeyihiin